Okay, maabbalaran halka aad magaca ISOS waxaan rabaa inaan halkan idinkugu soo gudbiyo arrin muhiim ah oo la xiriirta community ku dhex jirta bulshada Soomaaliyeed, laakiin dadka inta badan ka qarsoon. Sidaa kaga warqabno, cudurku waxaa waaye waxyaabaha imtixaanka ah ee qofka lagu imtixaano. Markaa soo laabano cudurkan qaaxada, sidaa kaga warqabtiin, waa cudur laga hortegi karo lana daaweyn karo si aad u fudud, laakiin u baahan juhdi kala duwan. Juhdigaasoo ka kala imaanaya qaybo kala duwan, isbitaaladii ama xarumihii loogu talagalay qaaxada lagu daaweeyo, bukaanka wacyigiisa sida uu yahay, iyo community-ga oo bukaanka soo jeedo. Inta muhiim ayay u tahay inuu ku guuleysto bukaankaas. Sidaa ka warqabno marka daawadu waxay qaadanaysaa waqti 6 bilood ah markay ugu yar tahay. Qofka markii uu bilaabo marka daawada, waxaa imaanaysa inuusan joogtiini. Joogtiin la'aanti waxay keenaysaa qofkii in uu joojiyo dhibaatada hadhow ka dhalato mar labaad inay dib u soo laabato. Hadhow ay adkaanaysa ugu dambeyn qofkii in uu dhinto daawona lala kari waayo, sababtoo ah almost bakteriyadii iyo wixii wax keenaya cudurka jirkii way la qabsadeen. Waxaan isweydiinaa marka su-aashaas ah, waa TB patients default their mitigation regime? Waa bukaanada qaba cudurkan qaaxada ugu dhacaan aysan ku dhammaystirayn xilligooda daawada? Halkaas oo aan rabno inaan ka ogaano in problem badan oo ka yimaado factors badanaa jira marka keenaya qofka inuu daawada dhammaystiri kari waayo. Factorskaas aad u badanyihiin: factors la xiriira dhanka shaqada, factors waxaa jira la xiriira dhanka bulshada, waxaa arkaysaa qofkii oo asxaabtiisa ka dhudhuumanayo ama asiga ka dhuumanayo ayay ka dhuumanayaan cudurka u qabo. Haddii qofku ka shaqaynayo xarun oo kaleeto la yidhaahdo iskana soo ayantan cudurkan iska soo daawey, laga yaabo qofkii inuu u cabsado shaqadii inuu gabo, inuu markii iska dhaafo. Waxaa arkaysaa xarumaha daawada lagu qaato TB-da bukaanada waxay imaadaan xilli hore salaada subax ka hor, sababta ay u imaanayaan xilligaas waxay tahay inaan la arkin si hadhow ekis oo saaxiibkiisa oo suuqdhi hadhow warniloo subaxaan kugu arka oo galaya darteed inuu isaga dhaafo marka dambe, ama qof ay ku aragto inuu bilo daa'imaad noo ku arkaa qofkaas 2 maalmood gab ka dhex, markaas waxaa imaanaysa qofkiin daawada jirkiisa la qabsato dhibaata meeshas ka imaanaysa. Marka aan fiirino sidaa ka warqabno TB is public health problem, dhan walba ka saameynaya qofka, keliya cudur caafimaad dare keliya maaha, wuxuu kaloo saameynaa dhanka shaqada. Waa arki doonaa dadkan ku dhacaya TB-da waxay u badan yihiin dadka productive age-ka, dadka da'dooda 20 ilaa 40 dhexeysa ay aad ugu badan tahay. Waana arki doonaa sababaha keenaya in age-kaas ugu badso. Ugu dambeyn, marka maxay imaanayso daawada markay bilaabato, qofka 2 bilood markuu daawada qaato wuxuu dareemaa inuu fiicnaado, sababtoo ah 2 bilood ugu horeysa intensive case, intensive period ugu horeeya qofka daawo badan la siiyo bakteriyada way ka dhimanaya, qofkii ma dareemaayo wax oo qufci buu ka tagaa, dhididka habeenka buu ka tagaa, xoogaa jirkii uu soo laabanaa, cuntadii uu fiicnaanay. Soo marka muxuu malaynaa inuu fiicnaado? Isleeya iskhilaaf waa fiicnaantay go ahayd dan waxaa imaanaysa buud TB treatment outcome, outcome-ka uu yaraanaa markaas. Dan qofkii markii uu joojiyo muxuu galaa MDR, yacni wuu ka baxaa normal TB, multi drug resistant TB. Qofkii intensive case iyo continuation phase-kii uu gudba, waxaa laga yaabaa inuu gaaro 18 bilood aan dhahay inuu gaaro laga yaabo ama ka badan. Qofkan marka qaar wadamada waxay leeyihiin waxa la yidhaahdo arki doonaa dots, yacni qofka heer waxaa la gaaraa la silsilaleeyo la xiro, sababtoo ah toosa community uu soo dhex galay. Noocaan MDR-ka faafitaan marka la joogo way ka daran tahay marka loo fiiriyo normal TB-da. Waxaan raadinayna waxay ahayd sidaan ka warqabno MDR patients almost Soomaaliya waxaa refer u ah Lazaretto ama Forlanini, halkaasoo loo soo wada refer gareeyo qof kasta oo la arka inuu yahay MDR TB patient. Halkaasoo aan ka sameynay saa u ogaano marka faktiris ka dambeeyey qofka inuu aad heer ku noqon waayo ama uu joogteyn kari waayo
Thank you very much.